وحزبي الوطني مشاد حيسي سياسي تخري كوتورتو ولي من كان حاجي سو السودان كبد دروح داوود سودان محمد سودان عبد القادر وي سودان هذا فرح وي سلادين كرو فر بدن وي عدالت حركه كبر بخيقي مصبح سو صاريو انا مدحنا مصبحين امركم شرح ما تيجي داوود يال خدك التليفون كي تلفزيون كوريال تي في وحا لا سو خليدي ابراهيم ادن او قوبي او كسوغان دالكا مريكانكا ابراهيم وحا هو هورو وها غودومي هوري مريكانكا حسبغا وداني ابراهيم سو دوو وا مخاي وركا سيدا فرتا اوغورين محمد امين او كسلامي اديغا يي كوريال تي في gudaha shacabiga Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynayaa xulashada bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan ilaahay ka rajaynayaa in ilaahay bisha in siiyo khayrkeeda iyo jirkeeda nabad iyo basbas iyo barwaaqo in uu gaarsiiyo colaad ay naga soo dhameeyo horta walaal anigu inta badan de markaan arimahan ka hadlayo ugama hadlayo aniga qof ku xumeynaya ama aniga cid u jeeda waan ku afeefanaya laakiin laba arimood baan doonayaa aan jecelahay bulshada Soomaaliland dhageysan doontaan inay iga markaati furto inta badanna aan jecelahay inaan dadkeena ku baraarujiyo waa ta koobaad jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leedahay shuruuc oo uu weeyahay dastuurku dastuurka waxaa laga soo dheegay xeerar marka haddaad ganacsi ku jirto iyo haddaad siyaasad ku jirto iyo haddaad ururada samafalka ku jirto ilaa haddaad dadkii shacabka Soomaaliland labkiisa dadkiisaba yaani dastuurkaasi wuxuu siiyay xuquuq haweenka muwaadiniinta xataa shisheeyayaasha ee noomaraya dastuurta moodareena oo casri ah ee leenahay dastuurka xirba laga soo qaatay marka waxaan intaa ugu aragnay waxa weeyaan wasiir cadaan iyo ahna xogeyaha dawladda xisbiga wadani muddo dheer buu siyaasadda ku soo jiray wasiir buu muddo dheer ahaa dawladda Axmed Siraayo hore xisbiga kulmiyo hadda ragii dabada uga oolay jiray xiliga mucaaradka ah intaas oo dhan haddana waxaa jira muddada dheer siyaasadda ku jiray dad dhalinyaro oo korayay oo qaarkood maalinta 10 jir ahaayeen qaarkood 10 jir ahaayeen oo dadka 20 jirka maanta waxbarashadoodii waqtigoodu mashquul ka dhigay oo aan shuruucdan dalka iyo waxa waqtigu helay ku akhriya sidaas awgeed dhageysanaya siyaasiga ama qof kasto meel ka hadlaya ama madal ama xaflad oo dabeetana dadkaana waxay kala taageersay xisbiyada arrinta markaa soo qaatay wax weeyaan ariga uu yiri madaxweynuhu hadduu xisbigiisu dhacay oo uu noqday ma sii ahaan karo madaxweyne marka way xilka ka degaa buuri talabada kalena labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada anigu mid aan jecelayn ma jirto madaxweynuhu tuu jecel yahay isagoo taala xisbiga tii jecel waxay u taala iyaga laakiin waxaan sheegayaa horta kow dastuurkeenu waa shan xubnood way taasoo qaybooda kala baxa qodobka 83 ilaa iyo 60 wuxuu ka sheekeeyaa golaha wakiilada 70 ilaa 97 wuxuu ka sheekeeyaa golaha guurtida madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa qodobka 80 ilaa 98 habka xulashadiisa banaanaanta jagadiisa sida madaxweynaha lagu noqonayo 90 ilaa iyo 100 ku dambeysana wuxuu ka sheekeeyaa awoodaha madaxweynaha marka horta madaxtooyada iyo madaxweynenimada kuma xidhna xisbi banaanaanshiis waayo waxaad xasuusataa labadii kun meel bilownay nidaamka xisbiyada badano maxaa waxaa jibaan ayaa allah naxariista madaxweynaha xilligaasaa bilaabay halka aynu maanta taagan oo kale ayayn taagnay wadan aan xisbiyo lahayn oo xisbiyo maaragtay ka abuuraya isla markaana dee shardi dastuurka laguma qorin xeernaba sheegaya arrin kale aan doonayaa ku baraarujiyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo qof kastoo doorashooyinka daneynaya waa arrintan isleeyahay xataa muranka waa lagaga bixi karaya waxaa jira xeer aan leenay leenado xeerka 19 leenado xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha qodobka 26 xeerkaasi farqadiisa 10 ayaa saacad waxay u sheegaysaa musharaxiinta isu soo taagaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadu waa inay laga soo sharxaa xisbiya diiwaangashan ama ansaxsan qodobkaas maqaamkan sharcigeena akhriyey waxaan leeyahay ansaxsan waxaa looga jeedaa xisbiya laysan leh diiwaangashan maxaa looga jeedaa xisbiya laysankoodii dee arrintaa maxkamad sharci baa fasiri karaysa sida awgeed qodobada sharciga horta dalkeena u yaala baa leeyahay jeclahay inaan siyaasiyiinta cadaanina ka mid yahay ku yidhaahdo
ولا ليال سنة آخرية سيدينو حير 14 ولا قيمة إن أركتمو يعني سياسي تودم حير 14 واحد كله يساس أصلا دل كل بكون يلا بقول حير بلي وعدات حير 14 أخذه وين أخذ حير 91 عدات سياسة كتلتون أخذ مشل صوت حركة إن إن لورد جاي أما عدات دوني غراس فورت عدات دوني إنش أوفر سياسة كرتوا حلاي هاي شروع ده نيان بين لقى شيء dadka ku dhageysanaya siyaasiga u tahayna yani ka kalsooni bixin because waxa imanaysa in maalmaha kamid oo dadkani waxba akhriyaan oo soo baarayaan oo magaraasa marka maalmaha ka waxaan doonay in wuxuu noo sheegay goobtani aanu imid u weeyeen arintan uga hadlay wax weeyaan in sharciga la barto talabaad kale wuxuu ka hadlay gudidi garxaj ayuu ka hadlay talaal la sameeyay waan taageeray gudida waxa sheegay sababta aan u taageeray waxa kale oo jecelahay inaan garxaj soo furin u diro هذا حس وحلا أورنجي لبى حسبي الليل واتذكر خلا شيء لبى حسبي بالليل دي بالورنجي وحلا أورنجي الذي كان ترتمي وحلا أورنجي اللي مارس وجب بينا سمع لنا أن الديمقراطية كستيس هما يسي هذا نمرك الله ما دو دور شذا بتحته هذا إسمه هيسي ما يبلوري إلا إلا بدي كوري سديد بيلا كوري سنو وعطك لوك الأشي ده يهشي سلقي تاس أو جيت بتلبى حسبي الهاي والرد بالو فريسة دحما صباحي ما أنت هدي ورلا جرنا شو بيكون ترتميا هدي دور شو مدي حوالين الجرنا لا ما دي ويترتميا وحوصا بيرتاي لما جودي فكانوا شعب جرحتي سيد مجرسة هؤلاء كيدا اللي يرضى له شقرت أنا شقوت على ما شقنا بحوت على خوف كستو أنت لك شورا وفهم هي مصير كي مستقبل قد كان ولا راح إن أنا سياسة ده سدى يسوق وسي حفل تمين بيكون حفل تم بدنه حتى حزبية اللي حدا كده عيب بده بدل نقصه كبني هدي هدرا نقطه يلا يلا هذا قدومي بيجي حسبنا تفيد سال هذا الشيء هذا كمان تفيد هذا الشيء أروح أنت وصل شيء يا عدل يا نو شيء ليه نيك الدنيا مستقبل السياسة بيش هكذا شيء واحد كنت ده شيء إن هذا قدومي ليش واحد كنت ده شيء إن هذا أمد كلا من هو شيء نفسه نو ورنا وطن شرف كنا وراشتان إن هذا كوبا قطان شير كم دم بيسا oo lagu soo afjarayo khilaafkan madaxweyne Muuse Bixin ugu doono mu noo sameeyo hay isbaarkana tahay isee gaar u mahay magacay sitaan ee reerkaasi awgeed iyo ninka siyaasadda doonaya reerkaasi codkooda meel wada mariyo deetan dadka kala taageeraan waxa weyn ayaan leeyahay waxa u taala inay ka fikiraan intellectualkaasi waliba suudaanka guud waxa uu faaq ugu diraya inuu arinta maadaama uu gudan cusub ee dambe jooga shirkeedii tii hore iyo tan iyo madax dhaqameedka kale salaadiinta oo dhan isugu yeero hadallada maartay gudida loo soo istaagi doono tiifiyada la joojiyo laakiin anigu shaqsiyan waxaan saawlay wax weyn gudidan cusub waxaan ku taageersanay waxaan arkayaa inay gudidii hore siyaasad ku caanbaxday oo ay dowladda sayay oo ay baaq soo saareen xisbiyada iyo mudaharaadkooda ay kaga sheekeynayaan sidaas awgeed baan gudida uga soo horjeestay because waxaan jecelahay siyaasaddana in loo daayo cidda wada dadka midayntiisa laga shaqeeyo oo kooxdan ka shaqeeyso oo dabeytana la maartay la soo ururiyo dadka laakiin aan laga dhigin in qof la jeclaado ama dad la jeclaado ama koox is-ajabisay isticmaalato maamuskii bilgihii ay madax dhaqameedku lahaayeen waxaan jeclahay in loo daayo waayo dadkan hore soo jireen Sudan Daawud, Sudan Maxamed, Sudan Cabdiqaadir weeye, Sudan Aadan Faarax weeye, Salaadiin kale oo fara badan weeye, Cuqaalube rag waaweyn oo fara badan ayaa ma garanaysa magani yar waxaan ka digayaa uun siyaasiinta jacal ee Soomaaliland maanta maqrayso in meesha kursiga reerkaasi gaaro waa inay ka fikiraan sida ay u mideyn lahaayeen labada gudiyo cusub xisbiyada urada siyaasadda oo siyaasadda wax weyn hadaan la helin midnimo oo siyaasiga helin deegaankiisa inuu midoobo waa in tagaare oo xiri degmaha ragsa kaara isku daysta mooyistul buuxa laga wacan kursi madaxweyne la doonaya magacna waan ku doonayna ummadda kale waxaan doonayaa nagu taageerto haddana waan tartamaynaa anagu iyo kuwa raacaya magaalada Soomaali leeyahay cadaan laftii xarkeena ku barbarriiqday madaxweyne Muuse Bixin soo saarayo ana madaxweynaha Muuse Bixin markuu sharaxay ma taageeray xisbigiisana kuma jirin weligeen xisbiga kulamiye ma galin waqtigeega inta u badan waxaan ku qaatay xisbiga wadani baan in badan geliyay laakiin waxaan leeyahay ninka la xajaynaysa dalishiisa sheegtay waa xisbiga wadaniyo sharaxiisiyo siyaasiin tixgelin ku jirto welibana garxajiso sidaan ka bedelo wax anu mar walba waxaan taageersanahay
إن واحد اللي سوي من عنده قطام بالدماء حنكل اللي سقط تناسليه يبقى تنادي تيجي ما تسمع له حلو ولا كيف سلطة حنكل